kulanti waxaan mar kasta joogtaa oo jeer gurwarkeena qodobada aad ku daawo doontaan kamid ah shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo galay maalintii labaad taasoo ay ka qayb galiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya. Xukuumadda soomaaliyana waxay sheegtay inay diyaarinayso qorshaha amniga doorashooyinka. Dowladda soomaaliya iyo amisom ayaa ka wada hadlaya sidii goobaha doorashooyinka amnigooda loo sugi lahaa. Midowga afrikana waxa ay walaaca ka muujiyeen diidmadii soomaaliya ee ergeyga ay u soo magacaabeen. Qodobada dibaddana aad ku daawo doontaa waxaa ka mid ah Joe Biden oo mar kale ku celiyay inuu taageero sii doono Israa'iil. Intaa daawateen waxa ay qodobadii ugu door muroona warkeena iminkana diyaar garoobay intaa daawateen oo faahfaahsan.